gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka warbaahinta madaxa banaanle iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala guud ahaanba gobolka Nigabiley ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen hotel boh ee magaalada Nigabiley. Waxa ay ku beeniyeen hadallo ka soo yeedhay islamarkaasina uu isku magacaabay xubin ka mid a warbaahinta madaxa banaanle ee ka howlgasha gobolka Nigabiley inuu yahay gudoomiyaha warbaahinta gobolka Nigabiley. Warbaahintani oo ka hadlaysa arrimahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa nin beenaala ayaa beri wuxuu sameeyey ninkaa beenaalihii wuxuu yaqaanay beenta ballanta la xoog buu xumaa. Waxaa dhacday magaaladii uu joogay, dee wax lagu aamino markuu garan waayey oo beenta iyo ballandaradaasi kaga baxay magaaladii, ayuu nin saaxiibkii oo aan isaga waxbaba dhaamin ayuu la tegay arrin. Dabeedna wuxuu ku yidhi nin magaalada way aamini weydeen bal ila talay, dabeedna isla wuxuu kula talay inuu urur samaysto. Dabeedna ururkaa gudoomiye ka noqo, wuxuu ku yidhi urur samayso gudoomiyena ka noqo taygana badso dhexda ka mari. Ninkii beenaalihii aan lagu arkay nin labisan oo dabagaas ha lagu arko. Dabeedeed waxaan uga socdaa nin baa maanta sheegtay inuu gudoomiyihii saxaafadda gobolka Gabeley uu yahay, islamarkaasina uu soo urursaday ciyaal yaryar oo aan warbaahinta ka mid ahayn. Taasina waxaan u arkaa ninkii la casaydee waxaan suuragal ahayn wadwadadee adeertaas waxba kaa socon maysadeen. Kala duwana ka howlgasha gobolka Gabeley saaka waxaanu iskugu nimiday, maxaa ahayday arrinkii aanu saaka iskugu nimiday waa ka duwan yahay arrinkan. Annagu wuxuu noogu yeedhoon iskugu nimdoon mukhtaar aanu hawsha soo galnay inuu maxay group facebooka ayuun anagu ugu codayno iskugu nimday ee iskuguma nocdaynin gudoomiyaha warbaahinta gobolka Gabeley. Da warbaahintii kalena hadday gudoomiye loo dooranayo da warbaahintii oo dhan ba wada iman lahayd, markaa ciddiisa halkaas aa ka joogtay cid macnaha warbaahinta ma ahayn, qorshaha ma soconayna ma ahayn qorsho macnaha gudoomiyaha warbaahinta gobolka Gabeley. Markaa waxaan leenahay waxaan u aqoonsanay gudoomiyaha warbaahinta cilmi maxamed jaamac, gudoomiye ku-xigeenkana waxaan u aqoonsanay maxamed xasan sheekh maxamed jubba. Miyihaba magaalo beri yimiday isagoo macuus xaday, kadibna markaasaa faras magaalihii bay macuus kaga dhacday suuqay. Dee markuu magaaladii soo galay ilaa caruurtii baa ku jira arwaan kankii macuustu ka dhacday waa kan bay wada yidhahdeen mugta. Anu mukhtaar waxaan leeyahay mukhtaar oo gabel way ku garanaysaa, siwacan bay kugu garanaysaa, ila saalo doofaar inaad tahay garanaysaa, ila saalo doofaar oo sabsaar ku leenahay waxaan weydiinta socotaa wax adigoo keliya maaha, laakiin ila saalo doofaar oo sabso. Midda kale waxaan halkan ku hadnaa waraaqda sharciga ahayd ee lagu doortay gudoomiyaha saxaafadda ee gobolka Gabeley. Anugu waqtigaa waliba waxaan u shaqayn jiray website nin walba waxaa laga hayaa suuliya saxeex gudoomiyaha saxaafadda iyo gudoomiye ku-xigeenka waxaa loo doortay si sharciga. Gudoomiye waa cilmi maxamed jaamac xaysan iyo maxamed xasan sheekh maxamed jubba waxaan u dooranay si sharciga. Ma xuma in la bedelaa ma xuma, laakiin haddii la bedelaya lafteeda dee sifo sharciya bel waa ninkii wax islahayo fardal isbaahiyo maxaa laskaga faari, ninkii wax islahayo halkaa faras magaalaha dee bilaa calay kaalay. Maanta waxaa halka fadhiya labeentii warbaahinta madax banaan ee gobolka Gabeley iyo hogaankii warbaahinta madax banaan ee Gabeley, waxa fadhiya gudoomiye gudoomiye ku-xigeenka iyo xubnihii kale ee ururkaasa. Waxaanu ka hadlaynaa arrin saaka ka dhacay magaalada Gabeley, kaasi oo ah arrin loogu talagalay in lagu baabiiyo ama lagu kala jejebiyo saxaafadda Gabeley iyadoo la adeegsanayo ashqaas kooban oo meel allaaliyo meel laga soo kala kiciyey aanan garanayn, laguna sheegay magacii warbaahinta Gabeley. Ummaddu way taqaanaa warbaahinta Gabeley ciddeeda. Waxaa jiray nin tuug ahaa, ninkii tuug ahaa wuxuu galay dukaan buu galay, dukaankii halka dambe ku galay. Deeto ninkii wuxuu arkay tanagada dhan oo subag oo dukaanka halka dambe yaal. Deeto damac baa ka galay ninkii dukaankii subagii meesha yaal. Daaqadii halka dambe furo dab noo soo aar hebel ugu dhaxmoonna dab noo soo dhigbuud dabkii baa loo keenay subagii buu intuu dabka saaray yaa uu intuu yara kacu halka dambe ka wareega iyuu doonay inuu subagii halkaa ka shuro. Markaasuu yidhi ninkii dukaanka lahaa war maxaa meeshaa ka socda, markaasuu yidhi warwaakii lacasa waxaan suuro galay wadoode. Markaa waxaan leeyahay wadaadka isaga magacaabi maayo uu isgaranayaa wakiil casa waxaan suuragelin wadwadaad. Horta waxaa wax la yaabaa saaxiibkii mukhtaar shalay bay ahayd markii aan ku lahaa ilaah baan kugu dhaarsiiyey isla yaabo inaga daawaxan warbaahinta soomaalilaan yaan inala yaabin
سوچ وحنا إلى مجرو ولا كده وعاقبك الجبلي هذا وين نجي ونسكرنا هنا لبدي إني عقدة حتى الخصوب حي يسمع ذي ما نحن كارو على يسقون الجبلي إنه قدومي كنا ضار وها يا محمد حسش محمد إنه قدومي قدومك حي كنا ضار قدومي ياها سوچا أيا هو هم هو هذا قدومي ياها سوچا زملاء شلي ولا خيطان حشوف ولاها إلى ما كل شيء ما أنت أنا إني جي مختار رسول الله والعقبة كده لسه سوق كهشوا ورانا أذان كاهل عقب ونكاهل هو لستين قدوميها وحتى قدومي الصحافة الجبل كبير دورسوا بوق هذا الله مهلا وحلا وحلا عطك الصحافة الجبل كبير عطكنا أنا هينا عد كلام هيسو حتى قدومي دوني سنة ببرت الله تطوي بكذا كلا يوقت جيدا أميري هيو يوتا كاميرا كاوتو انيغدا كراما دابا نوغو تاي انيغيا اديغوا دوبي صحافه الجوبل كيبلو جوغا وا علم حوا جاما انو كاسان ايسن او سوريا سهره انو سوق هيغا سام سهره انو دوبيا علم حوا جاما دورت مقتان مخرا انو سهره سوق سي انو دورت دوبيا ام دوبيا كوغو جيرو وا بالا اركي عرف هذا الدين ما قورلا انا قورلها حدا دوس دوبيا صحافه الجوبل كاي علمي حوا جاما او قوديا وا لا تتمي كرتا sidoo kale waxa halkaas ay igula taageero u soo jeedin qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiilay inay taageersan yihiin shir weynihii uu hore u qabsaday guud ahaan ururka saxaafadda ee gobolka Gabiilay ay ku doortay hoggaanka haatan ee talada urur saxaafadeed ee gobolka Gabiilay gacanta ku haya waxa jira in muran oo soo dhexgalay dhexdodo nin iyaga kamid inuu muran keenay waxaan leeyahay mar walba saxaafadda gobolka Gabiilay waxa u dana wada jirka iyo wada socodka iyo midnimadooda ayaa inaynu ilaalinay waajib tahay saynu wada arkaynaa dad saxaafadu meel bay ku madeysan tahay dhinac bay ku socotaa gudoomiye cilmi iyo maxamed xasan sheekh maxamed oo gudoomiye ka jibaa ay daba fadhiyaan sida ay walba iyagu horo ugu doorteen cilmi maxamed jaamacii iyo maxamed xasan sheekh maxamed ayaa waxaan leenahay mar walba tiiban ku garab taaganahay ilaa iyagu ay sifo sharciyo dambe cid ugu soo doornayaan waxaan leenahay cidii hore ee gudoomiyaha ugu ahayd ama gudoomiye ka ahayd un baa oo ah wax kastaba midnimadiina muhiimna midnimo waxa guusha doonta ba ku garsan laakiin kaafaqo wax calaamad ku garsan ma jirto waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada Gabiilay